dhegaystayaal, bilowgii 1940-nadii qarnigii 20-aad ayay ahayd markii ugu horreysay ee Jabuuti mooye dalweynaha Soomaaliyeed la hoos keenay maamul dowladeed ay awood quruxi ka taliso. Waxay ahayd dagaalkii 2-aad ee dunidu xilligii uu socday ee Ingiriisku uu geeska Afrika kaga adkaaday dowladdii Talyaaniga ee Mussolini madaxda ka ahaa. Waa markii lagala wareegay dhulalkii geeska ee sidii wax u xalaaloobay uu ula baxay Afrika Orientale Italiana, oo macnaheedu yahay Afrikada Bari ee Talyaaniga, dhulalkaasoo ka koobnaa koonfurta Soomaaliya, waqooyiga, galbeedka, Itoobiya iyo Eritrea. Xagga kale, markii laga eegana, isla sannadahaasi Soomaalida sannadaha uguma jiraan ulana mid maaha. Waxay ugu astaamaysan yihiin baraarugoodii siyaasadeed ee casriga ahaa. Waa xilligii ay ka go'day inay iska rogaan gumaysigii dhulkooda kala qaybsaday, markaasna ay dhistaan dowlad ay ku midoobaan. Dabadeedna, iyada oo ujeedada la hegsanayo waa sannadihii xamar lagu dhisay urur siyaasadeedkii markii dambe SWL la baxay ee muddo aad u gaaban gudaheed geyiga Soomaaliyeed oo idil ka wada hirgalay. Waa xisbigii leegada ku magacdheeraa ee gobonimadii ka hor 20 sano ku dhowaad ummadda Soomaalida fariisin jiray, kicinna jiray, inkastoo dilkii, xariggii iyo dibindaabyadii gumaysiga aan xubnihiisa maalinna laga baajin loogana turin. Wuxuu ahaa af iyo adin labadaba xisbi gumaysiga kula dagaalamay, waagiisiina ku guulaystay inuu Soomaalida nacsiiyo qabyaaladda una tuso inay tahay sababtii gumaysiga u suuragelisay iyada iyo dhulkeedaba inuu siduu doono ka yeelo. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadkii dagaalka kadib waxaa Soomaaliya si xoog leh uga bilowday laba doodood oo ay kala wateen xoogagii gobonimo doonka oo xisbigii leegadu uu hormuudka u ahaa iyo dhinaca kale oo ahaa Talyaani oo kaashanaya ururo magac ahaan Soomaali ahaa isaguse uu la dagaalanka xisbiga u samaystay. Talyaaniga iyo kooxihii Soomaaliyeed ee la jaalka ahaa waxay ku doodi jireen Soomaalidu inay ka kooban tahay toltol col iyo cadaawo isu ah oo mar walba ay xabaddu isugu jirto, sidaa darteedna aan mudnayn inay dowlad noqoto isna maamusho. Dooda leegaduna waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo u bisashahay, gobonimo wax aan ahayn inaysan dhaga u lahayn, sidaa awgeedna aysan ogolayn Talyaani iyo Ingiriis toonihi intay ku soo noqdaan inay kol dambe u taliyaan. Si ay haddaba u beeniso doodihii gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka, waxay leegadu ku dadaali jirtay deminta colaadihii tolalka Soomaalida ka dhex qarxi jiray dalka. Meel walba oo dagaal laga soo sheegaba waxay u diri jireen ergo iyaga ka socota, taasoo ku guwaabin jirtay toojinta colaadaha si doodaha gumaysigu aanay u rumoobin, dabadeedna aanay u dhaawicin madax bannaanidii ay ummaddu u wada halgamaysay. Bilowgii 1950-kii ayaa waxaa dagaalo dhex mareen dhowr qolo oo iniba ay tol sheeganaysay gobolka Mudugna wada degi jirtay. Goobo aad loogu leeday iyo colaado lagu kala irdhoobay ayaa geyigii nabad uga dhaartay, waxaana ugu baahnayd goobtii dibira taariikhda ku gashay. Durbadiiba, madaxda laanta xisbiga leegadu uu gaalkacyo ku lahaa ayaa arrintii isu taagtay, kuwaasoo dadaal dheeraada kadib ku guulaystay qolyihii diriray inay isugu keenaan geed ay ku wada hadlaan. Waxaa xigay heshiis guud oo lagu nabday iyo colaadii tolalka kale dishay oo laga sokeeyoobay. Waxay noqotay guul siyaasadeedoo xisbiga u soo hoyatay iyo dhinaca kale tallaabo hub ku reebtay Talyaani iyo Soomaaliba wixii colka la ahaa. Dadkuse kolba wacadkii la dhigto kuma wada socdee. Waxaa jiray dhinacyadii la heshiisiiyey mid ahaan rag ka mid ahaa oo ka samri la'aa adeerro iyo walaalo dagaaladii hore dhacay lagaga dilay. Habeenkii dambe ayay dhalinyaro caraysan oo ardoonihi istaabatay oo odayga wax garad kala toona iyaga oo aan la tashan hala booqad oo gaalkacyo agteeda ah waxay ku gowraceen laba nin oo u dhashay qoladii ay colaaddu ka dhexayn jirtay. Ha yeeshee, daraatii ka horreysay ay madaxdii xisbigu wacadka u kala qaaday. Leegaduba ha ugu daraatee waxay ahayd dhacdo wixii samaha jeclaa oo idili ay ka gubteen. Sidaan soo sheegay, waxay ku soo beegantay xilli ay madaxdii xisbigu ku doodayeen gobonimo buuxda inay Soomaalidu istaahisho. Oo ka sii darane waa xilligii halgamay Cabdulaahi Ciise ay qaramada midoobay u direen ee bulshada caalamka ay ka dhaadhicinayeen dad iyo dal madax bannaani mudan inay yihiin isna maamuli karaan. Si kastaba ha ahaatee, labadii nin markii in la dilay la maqlay ayaa waxaa gebiyey maansayahan ka mid ahaa kooxihii leegada ka dhanka ahaa, kaasoo malaha istusay dhacdadaasi inay magaca xisbiga aad u waxyeelayn karto, isaguna inuu ku digtaa ay u egtahay. Waxay ahayd
madaxdii leegada tix uu dareen xumo ka galay burburka heshiiskaba iyada uga daray maalintaas bay u yeereen gabyaan mintidka xisbiga ka mid ahaa oo la oran jiray guune bootaan geedi yaryare waxay weydiisteen inuu tiriyo gabay tixdaa ka dhan ah uuna ku muujinayo hoogga iyo ba'a dagaalada toltolka ummadda ugu sugan iyo guud ahaan sida ay u wiiqi karaan dadaalka madax bannaanida loogu xusul duubayo habeen axadaad oo ka mid a habeenadii ay leegadu dadweynaha taageersan waxbadi jirtay una warrami jirtay ayaa naadigii xisbiga ee gaalkacyo wuxuu guunno bootaan ka mariyey gabaygii loogu bogay ee halkudhegiisu ahaa sow lama ogaanin oo ah gabay waano iyo wacdiba ay ku dhan yihiin waase haddii cid wax ku qaadanaysaa ay jirto marka hore wuxuu ku bilaabayaa canaan iyo dhaliil ishuwan oo uu ula jeedo soomaalida guud ahaan isagoo u cuskanaya dagaalada iyo qurgooyada walaalkood siday ugu fududdahay ayuu maanyari iyo diingaabi labadaba ku tilmaamayaa abaarihii iyo roobla'aantii markaa lagu sugnaana wuxuu sababtooda ugu macneeyey aarsi eebbe inay ku yimaadeen mar hadday amaradiisi raaci waayeen dhiiggii dadkiisana ay bannaysteen wuxuu yidhi aqligeeda soomaaliba ee dawarigeedii iyadoo arkaysay dishaa aabbihii dhalay umaxaawo iyo aadan bay ku ismanaayeene goortii jannada loo amriyo ubaxa laacaayay ikhtilaafka waa tay dhigeen odayadeenniye maantana amuur baa dhacdiyo amarro waaweyne niman baa iblays duufsado oodda loo rogeeya irir iyo wataa la isku jabay idilkii daarood ee dabka ololi iyo qaacu waa aqalladoodii onkood iyo hillaac iyo waxaa aaran lala waayey abaartiyo waxay noogu wacan oonka nagu raagay waxa eber ka dhigay xoolihii ariya geeliiba waa uquubadan geysaniyo aabigii dhacay nin waliba u aar buu isyidhi in adeerkaaye la ilow ilaah iyo wadkii uunka layn jirayee kol haddaan armaatiga dhaca iyo aalo toman weynay oon abad kurteen wadan ahaan kale adkaan weynay itaaliya inaan xoog la arag sow lama ogaanin abidcaalinkood reerihii la ibtilaynaayo ilaahay wuxuu necab yahay ku isticmaalaane kol haddaan islaamka iyo kufriga kale aqoon weynay oo axadba axadkii uu rabay eega kale gooyey aafaa samaawiga dhici sow lama ogaanin markaas ayuu wax ugu iftiiminayaa dadyowgii darisada ahaan jiray siday u kala irdhoobeen dhulka iyo deegaantii ka baxday sida loo daaqi kari waayey ololayntii dagaalada iyo hoog iyo dilkii dadka wixii laga kororsaday wuxuu haddana xusuusinayaa baqdin awgeed ragga aqalladoodu seexan kari waayey aroorkii iyo dhaamankii tubaha loo joogsaday dumarka asayda wada hagoogan uurey miirantii ilmaha laga dooxay iyo sida aakhiro iyo xisaabteeda loo ilaaway gabyaagu ma uu halmaamin raggii gumaysta raaca ahaa inuu ku cambaareeyo siday ugu farxeen goobtii dibira barbaartii badnayd ee lagu laayey wuxuu yidhi adduunyadu kabtii ay fadhiday laga ogaarowya ey iyo waraabaa ku haray oogadii mudugay aftintii la waa iyo naqii udugu saaraaya iliisha iyo dooxada kolkii uudka laga laysto afka gowraliyo ceelcad iyo kaxaya iidoole inaan qolana urur daaqahayn sow lama ogaanin afdhuublaynta iyo weerarkii aydan lala joogay ilaaladii iyo duulaamadii la ololaynaayey aroorkii socdiyo dhaamankii layska agangooyey inaan aayatiin laga helayn sow lama ogaanin ardaayada cidloodiiyo guryaha laga agoontoobay naagaha asaydu caddahay iyo dumarka ooyaaya ogeybkii la laayey iyo kuwii uurka laga dooxay nimankii amleeyada sitay iyo eebada iyo seefta aakhiro inay tagahayaan sow lama ilaawin maantaan idlaanayno waa iidda gaalada ee nimanba ayaantii dibira eegta weligoodee ordheere iyo jiib bay hayeen toban aqooloodee wallaahaa waxaa ina ku dhacay awr ka dheeliyinay aagaan ka soo kala go'dayna way naga ilaahay alif iyo barbaa naga dhintay ee sow lama ogaanin ugu dambaysta wuxuu guuna soomaalidii dagaalamaysay ka duraamanayaa haddii kulley aanay waanadiisa wax ku qaadanayn eebbana aanay ka yaabayn inay balcolaadda hakiyaan inta cabdulaahi ciise uu jiro qaramada midoobay qadiyadda gobonimadana uu kaga doodayo wuxuu ka baqayaa haddii ay dirirtu mudug ka sii socoto in xujooyinka gumaysiga loo dhegtaago kuwa leegadana laga mashiiqsado markaa buu yidhi waxba arartu iyo ila durkina waxaan ku soo ooday
abti iyo adeer iyo la noqoy ehelo waaweyne inamaha la kala guursado la iskuna ahay idilkeed ba Soomaali waa uliga diirkeede allihiin haduu allayahay ayar kala jooga istantiibadan xiraniyo dhaartina adkeeya hadaydan edabdariyo fidnada idinku deynaynin Cabdullaahi oo una jira yaan lagu abaarin istiqlaalka noo soo baxayna dirirta iyo eersan arligaad ku dhalateena yaan la idinku adoonsan gabaygiiguna waa kaase maxaan kaga faalooda soo lama moodo inuu yahay Soomaalida maanta joogtana wali ku dhex nool oo baa ay ku jirto ka waaninaya ha oo sidaa waa la mooda runsa ma aha wuxuu guuna gabayga tidiyay 6 sano ka hor isaguna muddo aan yareyn ayuu mootan yahay ha yeeshee maansada wanaagsan oo haddana carab dalab leh aanu tirin oo idil ayaa sida ahoo waqtiga meesha iyo soo hodimahaba inta ka saayid calaysa dharaah noolba usuubata.